xisbiga mucaaradka wadani ee yahuudda al-adami ee magaalada ciirgaabo wuxuu habeenimadii xalay xaflad ballaaran oo soo dhaweyn ugu qabtay taageerayaal baaxad leh oo ay hoggaaminayso marwo hodan guuray cali naahi kuwaasi oo ka soo hayaamay xisbiga u cid kuna soo biiray xisbiga wadani waxaana munaasabadii soo dhaweynta taageerayaashaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira heer degmo heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga wadani iyo weliba sidoo kale taageerayaal tiro badan oo ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana halkaasi ugu horeynba kelmado kooban oo soo dhaweyna taageerayaasha cusub ka yidhi guddoomiyaha degmada ciirgaabo ee xisbiga wadani maxamed guuray aadan waxaa caawa noo sharaf ah inaannu halka ku soo dhaweynayno garabkii ugu adkaa ee xisbiga ucud ee aanu tabaynay xisbi ahaan inay naga maqan yihiin hodan axmed cali oo hogaaminayso waxaanu leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada xisbigiinna xisbiga wadani intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay marwo hodan guuray cali naahi iyo xubno kale oo taageerayaasha cusub ee ku soo biiray xisbiga wadani ka mid ah kuwaasi oo si isku mid a u sheegay inay cududooda iyo caqligoodaba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani caawa waxaa farxadii ah aniga oo halkan taageerayaasheed iyo anigiiba ay nagu soo dhaweeyeen xisbiga wadani waxaan leeyahay marka hore anigu waxaan ka tirsanaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ucid waxaanna ka ahaa xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka waxaan kale oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka kambeynka gobolka sanaag waxaan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga caddayntayduna waa taa ee ucid baan ka mid ahaa xubinnimadii ucid iyo golihii dhexe iyo xilkii aan u hayay dhammaantiisba waxaan iska dhigay dhulka waxaana ku soo wareegay xisbiga nabadda iyo horumarka ee wadani waxaan rajaynayaa inaan wadani ku soo biiristiisuna ay farxadii tahay aniguna aan wax badan ku soo biirin doono xisbigayga waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta qaybaha iyo laamaha xisbiga wadani ee degmada ceerigaabo iyo gobolka sanaag iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan heer qaran aad iyo aad iyo aad baan haddan usoo dhawaynayaa iyo taageerayaasheeda la soo wareegay ee kala soo wareegay ucud diiwaanka qalbigayga ku samaysan bay iigu jirtay hodan axmed cali inay wadani tahay garabkaygii hodan oo iga maqnayd oo garab iga maqnaa ahayd oo igu soo kordhisay maanta maalintii aan u baahnaa ayaan aad iyo aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa hodan axmed cali oo guddoomisada garab guddoomisada haweenweynaa ahayd baan salaamayaa kuna soo dhaweynayaa iyo ciidamadeedan ucud ee kula soo wareegay hambalya hambalyaan leeya hodare xubnahan qarada weyn ee aadka iyo aadka mugaya miisaankaba leh ee ay hogaaminayso hodan axmed cali hodan guray ay hogaaminayso ee ka soo baxay xisbiga ucid ee ku soo biiray xisbiga wadani baan caawa soo dhaweynayaa soo dhowaad baan leh ugu dambayntiina waxaa munaasibaddaasi hadalka isaga kala dambeeyey xildhibaan baar siciid xogeeyaha arrimaha bulshada xisbiga wadani yuusuf khaliif guddoomiyaha gobolka sanaag ee xisbiga wadani daaday jaama xasan iyo guddoomiyaha xidhiidhka gobollada ee xisbiga wadani cabdulaahi axmed daamuur inantan habaryartow hay hodon in badan baan la hadlay hadday maanta garabkeenna taagan tahay alxamdulilaah wax badan bay inagu soo kordhinaysaa xaqiiqdii wax badan ayay inagu soo kordhinaysaa caawa munaasabaddan boqran ee lagu soo dhaweynayo taageerayaasha ballaadhan ee milgaha iyo maamuuska leh ee ay hodan hogaaminayso waxaan leeyahay soo dhowaada walaal soo dhowow adoo hodana adoo oo degaankaagii iyo gurigaagii ku soo noqday ucid nagamay fogeyn laakiin wadani ayaa qariyey oo hadheeyey hodanna waxay u adkaysan weyday inay harkaa hoostiisa ku jirto waxaan leeyahay runtii caawa xafladdan waa xaflad ballaadhan farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladday hodan ku soo biirayso xisbiga wadani hodan miisaan weyn bay leedahay taageerayaal badan leh waa loo kala samaysan yahay arrimaha marka hodan waxaan leenahay soo dhowow soo dhowow soo dhowow cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo